السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا كلنا تونا عشان كنا سؤال هذا برنامج كأنه كله وذاك نم أكتنا م أكتي وبرنامج تحنا أيوه حنا كسر قاعدة نادم عن سؤال لويدي شبكة دبوكس بسندي جواب إيه كبحيان السنة دي كله دوناي ما أنت ندير دو حنا صار دونا السنة كي لبكون يستقال يا بوكس بس ستار باور كسدو أي سؤال يا بوكس بسندي لويدي جواب إيه كبحيان أنا وهرك كسر هذا النكت كبوكس بسندي سؤال لويدي لبكون يسد حدي لبكون أفرتي لبكون شن لبكون الليح لبكون يتدو لبكون يسدد يعني كسر شكل السنة هذا الحين قانا labakun iyo sagaal iyo su'aalii box service indii la weydii waa sanad dabcan wuxuu aan lagu soo gabagabeyn dhikeerkii dabcan bilowgii qarnigan 2000 ilaa 2019 ka sano ayaa fanka hindii lagu soo xiray 18 sano isku dhacsiya marka su'aalii ugu dambeeyay la weydiiyaan soo qaadano hadalhaynta waxa qaadanay Salman Khan oo filmkiisii Wanted wuxuu la imaaday big opening la imaaday iyo wuxuu ahaa big hit oo ahay in muddo kadib Salman Khan si uu kala kacay su'aal laga weydiiyay waxa la dhahay Salman Khan muxuu awood ahaan filmka Wanted ku soo kordhin karaa jawaabta box service indii ay bixiyeen waxa ay maaj Wanted hit oo ahay aad iyo aad ugu baahnaa ayuu hele sababta waa shan sano kadib Salman Khan film uu kaliis hoggaamiyay ka solo hit uu noqdo hit dhamaystiran mesela partner iyo kuwi hit ka noqonaayeen iyo ama super hit ku wala la wada goobinda la qaybsanay laakiin this one waa film outright hit oo kaliis uu ka dhigay awoodiisa waxa ay halkii ugu sareysay uu gaarsiiyay waliba single screen iska shacabiyada uu ku leeyahay mass hysteria ka dhacday xidhan marka Salman Khan image kiisa barto waxa baahi lagu qabaay ka dhawaaj inuu ka faa'iideysan dhanka action ku xidhan hadda waxa si dhamaanay atoriyashi Bollywood mago man ama action hero ha sanan dollar kale ma haya dhahan sanday jido kale ragaas dad qabta script fiican ma heystaan sunna sheetiyo kale waxa dhahan meesha ka baxay adu wixii action hero oo ragii xoogii murqaha lahayo meesha ka baxay marka shacabka single screen isku waday cadan sharuuqana 10 kan sano awood uu leeyahay laakiin class family ga dadka dabaqada sara ku xeyn dabaqada dhaxe amir qaan jooski sigan soo ka dadka dabaqada dhaxe hartig roshan his mass hero uu yahay marka uu dhum sameeyo iyo sidoo kale dhumtu iyo crash uu sameeyo laakiin consistently ma marka waxa dhahan Salman Khan space u banaan وأنه كفى يست exactly نسيت عند عضو بوكس بس إندي تلمامت سلمان قان سين وقاتي 2009 هدو هاي النوت كنا مستو وانتن ولا إمالة كدي بحال وجود جل ودا بانج إيو تا أكتا تايجر إيو وده سو أكشن وقرا عيو تمن سنة وقاتة فورمي دبل أن لو ذكر مارك سو أشك واد جواب تاسيك بحيان لهن هي شن سنة كدي بوكس سلمان قان هلا باهيد وقبو كبح إيو فرصة دو حق وجاد إنه كفى يست إنك ماسك إم دي ردها سعر وانا سعر exactly تي عند عالم إن عكل وحال ودي فيلم كتري إيو ديود إيو ريكورد وسمي maadaam oo noqday filmki ugu horeeyay 200 kor hor gaar amir qaan balka wara ma xidhan amir qaan mar walba ku sabab sindi waxay ku joogayna asiga lagu has qabto increase volume laga raba kaliya filmada habadiyo yes hadda aad u fiicayna tragis marka la fiiriyo labakun iyo lixdi laba filmo la imaaday labakun iyo toddoba filmo la imaaday labakun iyo sideedii wuxuu la imaaday gajni oo record waa la sameeyay labakun iyo sagaal sidoo kale same like that laakiin waxay dhahayn labakun iyo toban iyo labakun iyo koob iyo toban amir qaan hadda wax gacanta uu ku heysto male back to square marka wixii soo gadaal cunan doon dhahan laakiin sidoo uu ku dhameystay dhahan dikiirka 10 kan sano inaba caadi ma markii la fiirtiray idiot wacdaraha u dhigay gaajniyo ka horay hindi dhan shaking uu ku sameeyay laakiin waxay dhahayn odaga ma sii joogteen karaa line up kiis markii la fiirshana sax ay noqoto 2012 amir qaan soo laabtay oo filmkii talaash uu ku soo laabtay 2012 ma joogin 2012 ma joogin film iska doobigaad Allah soo marka nin laba all time blockbuster ma sameeyay laba sano iska jiiftay yaa ku sugaa marka cid ku sugeysa mala marka amir qaan asiga la isku jiiftay ninkaas wax kale oo la dhigi kara malaha su'aalaha kale xisaab badan la sii weydii shabakadan waxyaabaha ay ka dhahayn ayaan soo qaadanayna sidoo kale tan waxa kamid ah markii aan firinay filmka lagu magacaabo Blue Barber waxa la maadaama uu flop noqday maxa SRK filmkan dabcan ugu tiraneysin waxay dhahayn markii la fiirsho daawadayaash ما بدنا يخو جوابين إس آر كي وحدا فيلم كأسال لغو قدين هدي ويا فيلم إرفان قانا إس آر كي مقال كوابان كلها هنلا قدال لمرسين لها ياس إرفان قان فيلم كانو قامي وكي لكن هاسيه فيلم كأس آر كي قاداي سوبر ستار وكومة ترى إرفان قان وجعليا وحاكا غسي دران براما دي لغا صوباني غوز غوز كي وحكا ستال لغو قدا بوست ريسك إس آر كي لغو قدا الله را مركا قول در إنو قاتوا إن لغا مفوغين كر لما دي كر فيلم كان شاروقا من إسكالا وإن مدى كدي من حدا شاروقا فلوب كيسي وغري فرام بهيلي تو waxay noqotay bilow barbar marka ninkii timajaraha ahay sharuuqaan oo dabcan uu aqoonsaday streak guulihiisa xariirka ah that's why marka box service indii uu dhahay bilow barbar follow up irfan qaan ma qaadanay sharuuqaan qaadana maadaama filmka asiga lagu gadeen sidoo kale su'aalaha kale la weydiiyay waxa ahayd ka waramaya hadda shanta atirisha ee Bollywood ugu awooda badan iyo hoggaanka qaban kara waxay dhahayn Kareena Kapoor iyo Katrina Kaif Ashura Rao Bachchan Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone waxay dhahayn in the long run waxay noqon doontaa ay dhahayn Kareena Kapoor iyo Katrina iyo Deepika inay tartan isugu soo hari doonaan Ash waxay dhahayn waqtigooda ka sii baxuusa Priyanka Chopra waxay dhahayn selection of movies ka filmada ee doonays ma wanaagsan tii aan dhacday markii dambe waa ka warqabnaa in Deepika iyo Katrina iyo Kareena meesha ay ku tartamayaan ina kale waxa la weydiiyay su'aalku
ku aadanay akshay kumar iyo damishka gaaray maadaama 2000 iyo 7 2000 iyo 6 2000 sideed hawada sare u maray 2000 iyo 9 wuxuu la imaaday jandi jogto jayno burburay ee filmka dadana dhana wuxuu noqday average kan baqti ishqa asigana sidii laga filay wuu noqon waayay dhahay markaa ee kumar joyce ka filmada uu qaatay muu wanaagsan 2008 xitaa tashan uu la imaaday asigana flop inkastoo uu good opening u sameeyay laakiin wuxuu dhahay kan baa uu sameeyay kara maadaama line up fiican u heysto sanadaha soo socda laakiin decade ku xidhan halkii ugu sare isagoo joogo ayuu wuxuu isku sameeyay dib u dhac weyn u sameeyay ee 2009kii dhanka star power ka ee filmada qashinka faraha badan uu keenay oo ka fashil sidoo kale waxa la weydiiyay su'aal ku aadan markii la dhaho dhanka waxa soo qaatay Ranbir Kapoor iyo sida uu high flying u yahay waxa la dhahay Ranbir Kapoor oo fanka ku cusub ma waxa uu soo darteen star power ka awoodaha jilayaasha Bollywood ku xidhan graphics in nabaadimaha sidoo ku soo gala fashil ayaa laakiin 2008 di filmada uu sameeyay 2009 meesha uu sare soo gaaray markuu la imaaday Ajab Brimki gasab ka hani oo super hit ahaa iyo wake up sida uu guuleystay waxa dhahay markaa arkay hadda wuxuu noqday awood la aqoonsaday oo la tartami doona ragga meesha ku hareeray saddexda qaan Ajay iyo Hrithik Roshan iyo Akshay Kumar kale lixdaas ee lahayay marka Ranbir Kapoor dabyaaqadii 2009kii ku soo biiray asigana star power kiisa banaan ku dhacay ilaa haddana qayb uu ka yahay actoryasha most salable actors ee Bollywood ka safka uu kaga jiray waxa ay marka su'aal kale oo muhiim ah oo la weydiiyay sidoo kale su'aalihii 2009kii la weydiiyay waxyaabaha dabcan wixii saan badnaa waxa qayb ka saaxiibeer soo qaadan karna dhanka markii la fiiriyo waxa su'aal laga weydiiyay ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan sababtu waxa la rays dabcan maadaama uu noqday super hit weyn star power Saif Cali Khan maxay kaga dhigantay waxa dhan Saif Cali Khan wuxuu noqday awoodiisa banaan ku dhacay waliba gaar ahaan waxa dhan jilinka waalida uu sameeyay iyo rays sto asaga galay waxa dhan jilinka Saif Cali Khan oo gaaminta uu rays aanada qaybta ku walaa kun sideedii iyo muusikada uu laay extraordinary labadaas gadeen iyo waxa dhan Abasi Mastan oo lagu gaarin dhanka markay noqoto filimada qiyaanada marka waxa dhan Saif Cali Khan credit weyn ku helay filimka rays iyo guusha la xadal uu gaar marka duu joogta waxa dhan asagana star power ka qayb ayuu ka noqon karaa su'aalaha ugu muhiimsanaa 2009kii box office sindii la weydiiyay ku uu macquul sanan ka soo qaadanayna markaan aan eegno star baawarkii 2009 oo sanadku ugu dambeeyay 10 sano ah ee todobaad atoore uu awood badnaa maadaama Ranbir Kapoor ku soo biiray iyo haddana waxaan dib ugu laabaa 2009kii sida local dibca badnaa maadaama 10 sano Shah Rukh Khan hoggaaminayay 2009 soo qaadana top actor 2009 box office indii sida ku diiwaan gashan SRK ayaa wali koowaad ku jira wuxuu heystay 885 dibcood heystay asagoo aan wax bigiida sameeyin Aamir Khan labaad dabcan toos la wareegay 885 dibcood heystay 3 idiot la imaaday Aamir Khan markii Shah Rukh Khan gaabku dhexe aad u yaraa laakiin odaga asaa haddana sii jiiftay Akshay Kumar wuxuu 825 dibcood heystay saddexaad uu ku jira biggest hit asna sanadkaas ma sameen Hrithik Roshan asna wuxuu ku jira afraad wuxuu 815 dibcood laakiin wax xiido weyn ma sameen 2009kii Salman Khan wuxuu soo kacsiyeen caadi ahaan 800 dibcood imaada markii wantan uu sameeyay kaalin sanad uu joogo markii 2009 la joogo 2010 asal la wareegi doono marka hadda gaabku wax weyn ma aha Salman Khan uu ku jiro kaalin sanad 8 dibcood heystaa 800 aan Shah Rukh Khan uu heystaa 885 dibcood farqiga u dhexeeya waa 85 point marka nag anaga ah 10 sano lagu dhameystay sida muuqatay Ranbir Kapoor kaalinta la xaso gal ajay todobaad uu sii dhacay sababtoo ah arkay wuxuu la imaaday Ajab Brimki gasab kahani iyo walk up sid labadan filna dabcan si weyn ugu gadmeen 700 dibcood wiilkan uu soo gaaray kaalin lixaad imaad oo ajay oo lixdiis joog jiraba gadaal loo tuuray todobaad uu ka dhacay asna star power kiis uu heystay 600 iyo 65 dibcood uu heystay 2009na wax big hit uu ajay dibgan uu sameeyay ma isan jirin marka todobaadaas atoora uu wada badnaa fanka hindi 2009kii arkayaan meesh ku soo biiray bal aan soo qaadana markaana to decade ki ahaa 2000 ilaa 2009 saaxiibyaal sida local dibcan badnaa 10 sano SRK ugu dhibca badnaa waxaan soo qaadnay dhibcihii uu la imaaday iyo sidoo kale waxaan eegaynaa filimadiisa ugu waaweyn biggest hit kaalinka waa Shah Rukh Khan ku jiray top actor all time by decade ka 2000 ilaa 2019 19 sano wuxuu la imaaday Shah Rukh Khan sida uu diiwaan gashan eegna decade kaas waa dabcan afwan meel ka daatada meel kale ii joogta waxaan soo qaadnay 2000 ilaa iyo 2009 2000 ilaa 2009 Shah Rukh Khan 19 sano active waa wuxuu la imaaday 8945 dibcood la imaaday biggest hits uu sameeyay waxaa kamid ah Kabhi Khushi Kabhi Gham batten om shanti om ijagde indi ayu heystay waa biggest hits ka loo soo qaatay 10 sano iyo 8945 dibcood heystay kan ku sii xigay labaad waa Hrithik Roshan 7920 dibcood heystay farqi weyn u dhexeeya marka dibcaha sida la fahmi karo Hrithik Roshan biggest hit uu heystay 10 sano active uu ahaa Kabhi Khushi Kabhi Gham iyo Doom 2 iyo Krish iyo Koi Mil Gaya iyo Vizo la imaaday Salman Khan saddexaad ku jiray 7400 wuxuu heystay 7545 dibcood 10 years uu active ahaa partner iyo no entry iyo Dulham La Jayenge iyo Wanted iyo Musa Shadi Karo goola imaaday
أمريكان أفراد وكجيران إنك أساس جاء أفراد صوب تفيلم هذا وجري هذا بدين لها صفقة ورجلة أما كواد ولا وري جلها تدابا كون أفر بقول كونتن بعاد وهستي تري إيديوت يججني يفنا يثار زمين باري لجان وهستي بيجست هيد أكشري كومارش تنادو كجري تين يير استومن كسن أكتف وهاي تدابا كون صدح بقول شند بعاد وهستي ويلكم يسنج إسكين يفير هيرا فيري يبول بوليا تو يهي بيبي وهستي بيجست هيد مركل دهم أجيد فجان كالين الحاد وكجري وهستي لحكون أفر بقول تبعتنا شند بعاد بيجست هيدس وسمي toban ka sano waxa ugu weyn golmaal retanis ee golmaal fan unlimited masti bood iyo abharan oo sameeyay waxa jacjac barku iska wada marka 6400 dibcood oo heystana 6 atoro ee todobaad waxa soo galay marka rambiirka buur asagane toban ka sano kaliye 1 year active ah macnaheedu 2008 soo galay 2009 oo awood yeeshay 1 year active noo la imaatay 700 dibcood oo keensaday ajab brimki gasab ka haney iyo bajna ay hasino iyo work up sida loo xisaabiyo 700 dibcood oo heystana marka todobaadas atoro waxa laga hadlaa ogaada active actress oo markaas shaqeynayeen oo filimada wax gidi kareen kuwii safka dhacan lagu ma soo dareen sanad dollar kale star power uu lahaa laakiin saddex sano ugu horeys kali uu lahay todoba sano meesh ka maqnaa marka face out oo gal waa laga saare marka todobaadas active ahdo kaliya barnaamijkeena ma ogtiina ma ogto soo qaadana sheekooyin focus ku 2009 iyo su'aali la weydii intaas oo nooga egyahay xasuusin hadii aad tahay saaxiib noo cusub danaalkan subscribe ino saar waana kulan dambaado alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.